بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عنوانك سحب يا الملك السؤال جبتان يسول بانضم غليسان وعد كسر باتان برامج كه برنامج ضربات كه وربعين تسيتي وضربات كه بحلي هذا وكليسته صاح دوجم قشان وربعين تسيتي ضربات كه بق وحن كسر قد بناء برامج كان قضبضي هو وينا ضربات كه سيد عاي قضبضة عن القوها يننا هدي ورب قدر وحقيقة كان نقول يا ضربات كان مجلد مقدسه عاصمة ذلك وحلقة ده فري شركة أبارها وأي كقب جلين مدحدي هراء دولة فضل الكسومالية مدحدا مع ملقو بلدية ذا أيضا وجدوميني الجزيرة أود سلاحية محمد حسين روبلة قطبنا وراها ولوجها لشركة سيد لجسد دونتان المسؤولين تكاد هذا الشيء وأنا قد بدو أن الكوسو قد بدو راح كلا المغرب دونتان صاحب بيال إسلا مجلد مقدسه على كوسو قب قب يدور شوي قولد وخوي سوماليان برامج كبر نجات طبعات كيان الكوسو قد بدو صاحب بيال وكل جسد دونتان بلدوين طبعات كانوا حال قد دورته مسؤولين دورها وأي كجرين xilibanka hore iyo sidoo kale taliyaha hore ee hay'adna wasugada isudunka qaranka Soomaaliyeed xilligana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madana maxamed abdullahi maxamed farmaajo qodobadaasi oo kuwa kale erada kugu soo gudbin doona barnaamijkeena bandhigga todobaadkii ku soo dhawaada isagii way intaas ka sii dheer waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ka hormareynaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka gaar ahaan shirka golaha amaba ay isugu yimaadeen gabi ahaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxda xalligan hoggaanka u haysa guddan dalka waxa kulankan uu ahaa kulan looga hadlayay gurmadka abaaraha iyadoo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka xubnaha kala socday iyo sidoo kale guddaan madaxda maamul goboleedada dalka waxaana looga hadlayay arrimo dhowr ah oo qoseeya abaaraha xalligan ka jira guddaan dalka wasiiraha awood islaahkee maxamed xuseen rooble ayaa halkaas ka jeediyay qodobada ay u badan taabanaysay waxaana uu tilmaamay in abaartan ay tahay ama ay qarka u saaran tahay inay isku bedesho macaluul dalka hore ee dhacday tan iyo 2000 iyo sidoo kale 2010 keenana dib loo arkin waxa uu tilmaamay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku gurmadaan sidaas oo kalena uu ku tilmaamay in dadka dhibaatooyada wajahaya garab la siiyo waxa sharaf yah inaan maanta idin kala soo qayb galo hortiinana aan u imaado in aan uga arinsano xaaladda abaarta ba'an ee dalkeena ka jirta iyo sidii aan ugu gurman lahayn dadkeena tabaaleysan mudan yaali marwooyin dalka waxa ka jirta abaar aad u baahsan oo saameysay dad iyo dunyada malaayiin kamid ah shacabkeena ayaa wajahaya xaalad cunto iyo raashin yari ah oo aad u daran guud ahaan gobolada dalka kadib markii ay baaqdeen roobabkii la filayay dadka waxa dhaafay oo abaartu dhameysay xoolahi ay dhaqanayeen wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay waxaana halkii ugu sareysay gaartay biyo la'aanta gobolada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyay xaalado dhimasho oo ka dhashay haraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u ballaaran waxaa suurtagal ah in xaaladdu ka sii darto oo ay xubsiibato macluul la mid ah tii dalka ka dhacday 2011-kii haddii aanan qaadin tallaabooyin isku tashi ah oo aanan ugu gurmanayno dadkeena abaartu haysato mudan yaali marwooyin bishii November ee sanadkii la soo dhaafay waxaan ku dhawaaqnay in dalku ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah oo ka dhashay abaartii sii baahaysay tan iyo xilligaas ma muuqato in ay xaaladdu ka soo reynayso taas beddelkeedu abaartii waa ay ka sii daraysaa waxa ayna saameysay malaayiin dad iyo dunyo dadkeena ah xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu gargaarayo dadkeena tabaaleysan waxaan dhisnay guddi gurmad qaran oo isu duwa dadaallada lagu caawinayo dadkeena Soomaaliyeed
golaha xukuumadu waxay qayb ka mid ah mushaarkoodii ugu gooyeen gurmadka abaaraha caalamkan waxaan u dirnay baaq iyo aan ugu dalbanayno in ay soo gurmadaan waxaan rabaa halkan inoo mahadceliyo dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah iyo hay'adaha oo ilaa hadda ka soo jawaabay baaqyadeennii kuwaas oo bilaabay in ay gargaar soo gaarsiiyaan shacabkeenna abaarta wajahaya hase yeeshee soomaalidu waxay ku mahmahday biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa waa inaan isku tashannaa alla subxaanahu watacaalana wuxuu noo ballan qaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo shacabka soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista deeqsinimada iyo damqashada marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani isha ku hayaan balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta waxaan shacabka soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo ilaahayna uga baryayno inuu beddelkiisa u siiyo dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno waxaan alla subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado abaartana noogu bedelo aaran iyo barwaaqo waa mahadsantihiin shirkan wuu inoo furan yahay dhinaca kalena isla warka ra-iisul wasaaraha inta aynu ka bixinna saaxiibayaal doorashada gobollada waqooyi oo toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayuu kaga qayb galay soo xiritaankiisa iyadoo weliba saddexdii kursi ugu dambeysay ugu dambeen ay soo xireen doorashooyinka gobollada waqooyi ee somalilan aan halkaas uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha boodiisa laakiin maxamed xuseen rooble oo dar dhinacyo badan taabanaysa runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan ka shaqsi ahaan waxay ii tahay farxad gaar ah maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee la soo gabagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi somalilan waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46 isku darkoodu uu yahay 57 marka hambalyaan leeyahay guddiga siid ee doorashooyinka somalilan waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyahooda xijaar taliya ku-xigeenka kaniif iyo waxaan si gaara rabaa inaan uga mahadceliyo taliyaha cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey waxaana sidoo kale rabaa inaan mahadceliyo dhammaan ciidanka booliiska soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay iyo akademiyaddan booliiska ee sareeya guuto jeneraal kaahiye shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maal farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee somalilan waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday walaalahay dowlad goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhdu waa 21 waxaa noo haray 4 saan ballan qaadnay waa inaan 4 ku dhammaynaa waan garan karaa laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa marka kubadda dhinacaynay jirtaa soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan waajibna saaran waaye waana waajib shacabka soomaaliyeed naga saaran cid looga gambanaayo mas-uuliyaddaasna ma jirto soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan sbiikar ama guddoomiye baarlamaan kadibna loo doorto madaxweynihii shacabka soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan toddobaadkan waxaa ka dhacday doorashada 6 oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya waxaa lagu doortay mas-uuliyiin dhowr ahaa oo qaarkood saaxadda xildhibaanamo ku cusub halka kuwa kalena ay horey u hayeen kuwa kale oo cusubna waa la keenay waxaa ku jira agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo isdhexgalka qaranka soomaaliyeed fahd yaasiin xaaji daahir isla sidaas oo kale waxaa ku jira cabdifataax qaasim oo horena u ahaa wasiirka amaba xildhibaan hore islamarkaana ah wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda
كاشان دغه حكومه فدرالكا اه ee Soomaaliya markii la doortay halkaas waxa ka jeediyeen qodobado kala duwan waxaan ka hormareyna Fahd Yasiin Haaji Daahir oo isagoo ka mahad celiyay dareenkiisa xilibanimada loo doortay iyo sidoo kale una mahad celiyay ergada iyo beesha markaas uu ku matali doono kursigan uu noqon doono kursi uu uga shaqeyn doono guudaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo dhinaca kale Cabdi Qasim Maxamuud ayaa halka ka hadlay waxana uu jeediyay qodobad iyadana markaas uu kaga hadlay arimo dhowr ah oo qusaya xaaladda guud ee dalka iyo doorashada halkaas ka dhacday uu ku soo baxay xilibaan uu ku noqday waxaan rabaa halkaan inaan ka jeedo laba kelmadood mid aniga ugu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taaga soo gali doona ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay kulleyda inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii carto iyo wixii ka dambeeyay tii carto un baanan joogin inta kale waa dhex taagnaa hadba sidaan ku dhex taagnaaba laakiin mar aniga lii codeynaa tan ay ugu horeysa marka tan waxaan ka arkay rabaa inaan u sheego qoloyin kale soo socda marka nin xoolo dhaqanaya waxa la leeyahay sheekh muntuntu uu yiri duceeda marka uu duceeyo wuxuu yiri xoolaha ku barakoobi doona abaartu ka baxaysa marka ninkii intuusan abaarti ka bixin baa calool xanuun badan ku dhacay aad buu u shumay shubankii ka bacdi baa xoolihii u barakoobeen marka marka nin baa u yimid oo wuxuu yiri nin sheekhan ka duceystaan rabaa sheekh ibn baa u socdaa warkaas shubanaa ka horreeya u tagin marka doorasho dad bal shuban baa ka horreeya loo adkaystay inta markii laga soo tago waxaan ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaanimadan ay noqoto mid si sax ah u matasha dadka uu matalo tirsigeedu yahay 86 wuxuu noqon doonaa mid matalo beledweyne wuxuu noqon doonaa mid matalo hiiraan wuxuu noqon doonaa mid matalo Hirshabeelle wuxuu noqon doonaa mid matalo Soomaaliya intaasba waa loogu adeegi doonaa waxa weeyaan u dulqaataan inta hoosha qaran ay ku gada jiraan iyadoo aan la socono cudurada haday kala duwan yihiin daawadana inay kala duwan tahay sidaasna uu dhakhtarka kula tacaamulo qof waliba cudurka haayo daawada ku haboon inuu siiyo cadaaladana sideedaba ma aha qofka siduu isaga u arko cadaaladu waxa weeyaan ilaahay ayaa caadil ah inta kale waxa weeyaan waa ay dadaalaan waxay asiibaana ajir ayay ka helaan waxay qaldaana marka kadib waxa weeyaan ilaahay ayay ka cabsadeystaan marka waxay la tahay gudiga runtii inuu aad iyo aad u dadaalay ilaahay waxaan ka rajaynayaa abaalkooda inuu iyagana gudo waxaan u mahadcelinayaa hay'adaha amniga ee difaaca ee runtii 24 saac u taagan inay qabsoonto doorashadan qiimaha leh iyagoo ah isha kaliya aan hurdin shacabkana uu ku lado hurdada waxaan u dardaarmayaa dalkeena xaaladda adag uu ku jiro aawadeeda inay aad iyo aad ugu dulqaataan kana shaqeeyaan siday shacabka ugu dhowaan lahaayeen ula saaxiibo lahaayeen qeybna kaga noqon lahaayeen in horumar dalka iyo dadkaba ay gaaraan ergada sharafta leh waxaan idin leeyahay runtii kuma cusbi xilkan 4 hore ayaan soo hayay bini aadam ayaan ahay wax qalda waxna sax malaa'ika ma ihiyo wixii soo dhanay wada saxan tahay sheedaan ma ihiyo wixii soo dhanay wada qaldan yihiin intaas ayaan u dhaxayaa waana dabeecadda bini aadamka waxaan rajaynayaa wixii aan qaldayna inaad iga cafisaan waxaan saxayna inaad igu dhiirigelisaan waxaan idin sheegayaa maskaxdii shalay iyo khibraddii shalay iyo indhihii shalay iyo dhagihii shalay aan hayay mid ka duwan ayaan maanta leeyahay aqoontii aan u lahaa dadka iyo deegaanka shalay mid ka duwan ayaan maanta u leeyahay waxaan rajaynayaa marka aniga aan ku qanacsanayn xaaladda deegaan iyo xaaladda dad ahaan oo aniga aan matalo aan noqoto beesha aan matalo ama aan noqoto deegaanka gobolka oo idil inaanan raali ka ahayn kuna qanacsanayn xaaladda uu ku sugan yahay muqdisho aan dib ugu laabano saaxiibayaal wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya abukaate xasan xuseen xaaji magaalada muqdisho waxa uu xafiiskooda ku booqday gudoomiyaha guddiga ama guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa dalka oo ay ka wada hadleen todobaadkan arrimo dhowr ah abukaate xasan xuseen xaaji ayaa booqashadan waxaa ku helinayay xubno ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyadoona weliba looga hadlayay kulamadii ay wada qaateen guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa sidii markaasi istaraatiijiyad degan oo looga hortagayo cadaalad darrada ay markaasi isaga kaashan lahaayeen
gudoomiyaha guddiga ayaa isagu sheegay inay muhiim u ahayd kulankan ay la qaateen wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaana dhinaca kale isagana hadlay wasiir dhinaca iyo abukaati xasan xuseen xaaji waxaana uu tilmaamay in arrinta ku aadan kulankan uu ku soo aaday xilli ay u baahnaayeen gebi ahaanna uu sheegay in laga wada shaqeeyo cadaaladda dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku qancaan garsoorka guud ahaan dalka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa dalka wasaaradduna waxa ay u socotay ugu weynaa waxay ahayd horumarinta iyo ka qayb qaadashada la dagaalanka musuqa iyo sida loo xoojin lahaa shaqaynta xafiiskan guud ahaan wasaaradda iyo guddiga muxuu ahaa sidii ula jaanqaadi lahaayeen shuruucda dalka ee loogu talagalay la dagaalanka musuqa aada ayaana u bogaadinaynaa soo booqashada wasiirka uu soo booqday xafiiska guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaana rajaynaynaa insha allah dowladdu wanaageen halka kasii socon doonto aada baad u mahadsan waxaan maanta booqasho ku imaaday xarunta guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa halkaas oo aan guddoomiyaha iyo komishanada aan kula kulmay waxaa kale shirka ka qayb galay wasaaradda la taliyaal ka mid ah waxaana ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa loo dardargelin lahaa wada shaqaynta wasaaradda iyo guddiga iyo si loogu shaqayn lahaa dowlad wanaag waxaad ogsoon tihiin guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa in guddi cusub uu yahay oo ahmiye weyn u leeyahay dalka si loo heli lahaa dowlad wanaag run ahaantii waxay leeyihiin hadda xaruntaas oo ku taasho madaxtooyada waxayna qabteen shaqooyin aada iyo aada u wanaagsan waxay u baahan yihiin laakiin in la dhiso hay-ad ahaan si fiican ay u dhismaan shaqaale ay helaan miisaaniya ay helaan jowhar tuulooyin hoos imaada waxaa ka jira xaalad aanan la qiyaasi karin oo biyo la-aan ah waxaa halka kormeerro kala duwan sameeyey oo weliba ku tegay xubno ka tirsan wasaaradda beeraha oo u gurgelaya xaaladda guud ee dadka deegaanka waxaa sidoo kale jira iyadana mas-uuliyiin kale oo iyagana ka mid ah kuwa tuulooyinka ka agdhow jowhar oo sheegay in biyo la-aan ay ka jirto waxaase cabsi ay ka muujiyeen biyo la-aantan mid kale uu helin karta oo ah in fatahaad mar kale uu webiga sameeyo waxay cabsi xooggan ka muujiyeen xaaladda biyo yari iyo sidoo kale midda hadda webiga ee maadaama uu maqan yahay haddii uu biyo keeno in fatahaad markaasi ay ka dhalato xilligana uu yahay xilligii dadka soomaaliyeed gaaraana kuwa ku dhaqan ee jowhar gaaraan beeraleyda ay u diyaargaroobi lahaayeen sidii ay u xiri lahaayeen meelaha laga yaabo amaba laga cabsida qabo in webiga fatahaadda ka sameeyo haddaba qaar ka mid ah dadkii ama mas-uuliyiinta tuulooyinka iyo dadka beeraleyda oo warbaahinta la hadlay waxa ay yidhaahdeen ugu horeyn magacaygu waa idriis cabdulaahi nuur kana tirsan maamulka tuulada moyko run ahaantii maanta waxaan dul taagan nahay meelihii hubi shabeelle ee tuulada moyko oo dhibaatooyinka ka geysan jiray haddii wax laga qaban waayena uu ka geysi doono dhibaatooyin kala duwan run ahaantii hubi shabeelle waxaa jira sanadahan dambe wuxuu sameeyaa fatahaada aada u kala duwan kuwaasoo soo laablaabto waxyeeleeyana shacabkii tuulada haddii noqon lahayd beerihii haddii ay noqon lahayd degaankii marka run ahaantii waxaan marka koowaad ilaahan u mahad celinaynaa haddii aan nahay maamulkii tuulada ama shacabkii tuulada moyko goobo badanaa dhibaatooyin geysta dhibaatooyinkaasoon ku koobneen tuulada moyko keliya oo saameyso degmadii jowhar iyo guud ahaan gobolka iyo isu socodka muqdisho ilaa iyo gobolka shabeelaha dhexe jowhar sidaas aawadeeda run ahaantii hadda waxaan soo gudubnay xilligii indhaindheenta waxaa inoo soo kormeeray maamulada kala duwan sida haddii aan ahaa lahayd maamulka degmada haddii ay ahaa lahayd maamulka gobolka iyo maanta uu nala taagan yahay state-kii hirshabeelle wasiirkii beeraha iyo waraabka marka aada u weyn alxamdulilah ilaaha mahadle haddii aan nahay maamulka tuulada moyko iyo shacabkii waxaan ka cabanaynaa webi shabeel dhibaatooyinka uu noo geysto ina warga oo war meelna naga geyn lahay isagu waayo muslimiinta ines wax noogu sheego dowladda wax u sheego magaciisii intii meehaan mudun ines warka u sheegaan marka adi aan ilaahay ka rajeyhaynaay aana culeyskaas aanna saaraynaay
culayskan saareen in ilaaha oo la garab galo magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug maalmihii ugu dambeeyay waxa ka socday howlgallo kala duwan ay wadeen ciidamada booliska ee dowlad goboleedkaasi galmudug kuwaas oo looga hortagay isticmaalka xeebaha amniga dooriyay dadka falalka amni darro ee mararka qaar ka geysta gudaha magaaladaas hadaba gudoomiye ku xigeenka duqa ee degmada galkacyo waxa uu tilmaamay in arrinta ku aadan maandooriyuhu ay tahay mid qasab ah in ciidamadu ay uga shaqeeyaan cid walba ee lagu qabtaana sharciyo ay marsiyaan waxaanka duqad degmada galkacyo ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu tilmaamay in arintaas aan cidna looga dulqaadan doonin waxaana uu ciidamadu faray in cidii ay gurigooda ku qabtaan xashadan waxyaabo aan dooriyo ama gaarigiisa ku qabtaan ay sharciga horgeeyaan cidna aysan uga cabsan kan ama degmada tani ay u adkaysan weydo oo tilaabo ku haboon laga qaado kooxaha caadeystay qamriyacabka ama daraagiskaas waxaanu leenahay anigoo ku hadlahaya afka degmada gurigii lagu qabto ee qamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa albaabada la isugu dhufanahayaa maxkamadda hore laga abaarsiina meheraddii lagu qabto waa la kadaalig qofkii lagu qabto oo degmadan gaalxayo ku sikan waa la kadaalig maxkamadda hore laga geyna waxaanu leenahay ha laga waantoobo adduun iyo aakhiro nolol wax ay dan ugu jirta lama arko ilaahay baa nooga digay waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan nafti baa loo goynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegahaya ma oga waxaanu leenahay arrintaas bulshada reer gaalkacyo ama gobolkan ha laga waantoobo awaamiir baana ka soo baxday sida aad maqlayseen xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida sida uu u sheegay baanu annaguna ka degma ahaan ula qabnaa in tilaabo cad laga qaado meheraddii ama gurigii ama shaqsigii lagu qabto nugaal markan aan eegno taliyaha booliiska qaybta gobolka nugaal gaashaanle sare xuseen cali maxamuud oo ka hadlayay shirka amniga ee gobolka waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya howlgallada ku aadan dadka falalka amni darro mararka qaarkood ka geysta oo ciidamadu iyagu markaasi ay gacanta ku soo dhigeen qaarkood dadka isticmaala xawaamanka dooriya ayaa qayb ka ah howlgallada dadka lagu soo qabtay mar uu ka hadlayay shir ka dhacay magaalada garoowe oo xarun u ah dowlad goboleedkaasi puntland dhinaca kalena ah xarunta gobolka nugaal ayuu sheegay ciidamadu inaysan wax xabad ah ridi karin haddii ay ridaanna iyaga laftarkooda sharciga lagu qaadayo waxa uu ka qabo taasi ayuu ku sheegay inay tahay qalqalgelin lagu sameynayo bulshadu la ilaalinayo hantidoodana la ilaalinayo sidaasi oo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadu aysan amranayn in wax howlgal ah inta ay ku jiraan howlgalladu aysan wax xabad ah ridi karin arrimahaasi iyo kuwa kale oo dhowr ayuu ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka nugaal in waxa weeye amniga qof walba uu xil iska saaro waxaan u baahannahay in amnigu uu yahay qodobka ugu horeeya oo aynu farta ku wada fiiqayno oo u baahannahay inaan meel ka wada istaagno inaan guddoomiyo gobol iyo taliye ciidan iyo mid halkii aysan wax ka wada qaban karin haddaan bulshadu shaqayn oo indha noo noqon haddaysan waqti kasta nala qaban ma suurgalno noqonayso intaa waxaan ku darayaa waxaa socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo lagu dardargelinayo oo argagixisada iyo dadka doonaya sarwadaha lagu raadinayo waxaan ka codsadaynaa bulshada gobolka nugaal gaar ahaan caasimadda inay dadka guryaha degan xaafadaha kiraynaya baabuurta wada ay u dhug yeeshaan sarwadayaasha inay ogaadaan reer walbaba guriga deriskiisa ah cidda degan inuu ogaadaa la rabaa gaari walba cidda uu soo qaaday in la ogaadaa la rabaa waxaynu ku xaqiijin karaa amnigeenna inuu meel iska wada taagno waxaan leenahay la shaqeeya laamaha ammaanka gaar ahaan ciidanka booliiska oo magaalada gudaheeda ka shaqeynaya inaad gacan ku siisaan waqti kasta oo ay marayaan inaad gacan siisaan baan rabnaa inaadna tilmaantaan baan rabnaa inaan amnigeenna waqti kasta u taagnaanaan rabnaa habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inay bulshadu ganacsato horumarto seexato waxbarato masaajidkeeda aado laakiin intaa waxaan ku helaynaa inagoo meel iska wada taagna hooyooyinka gaar ahaan waxaan leeyahay xaafadaha ah guryaha deriskiina ah dadka degaya kuwa ka guuraya kuwa xilliga xunsoconaya inaan nala wadaagtaan baan codsanayna oo si dhow aan wada shaqayno taalla alligeed waxay ku gaari karaa guusha aan raadinayno baan ku gaari karaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada gaar ahaan waxaan leeyahay oo shaqaynayay magaalada gudaheeda waxaan leeyahay iyagana oo faraynaa inay bulshada u dhibriyaan gacan qabow ku baaraan si wanaagsan ula hadlaan
dadka ay u adeegayaan waa bulshadoodii weeye inaysan dhib xakamayaan baan raadinaynaa. Magaalada waxa ciidamadu faran yihiin waxa badan inaan laga ridi karin. Hawlgalkaasi ku jir waqti kasta soco waxa badan lagama ridi karo. Amarkii guddiga amniga kasoo baxay weeye inaan waxa badan magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada. Ninkii sharwada ah asaga waa laga dagaalamayaa. Khamriileyda waxaan leeyahay hadda hoos bay u dhaceen. Laakiin rag badan baa weli lagu sheegayaa magaalada inay meel ka soo gelgelayaan. Ilgaaran ku haynayna mana deyn doona meesha joogana ugu tageyna. Sababtoo ah khamradu iyada waxay ka mid tahay waxa falal amnidarada sameeyay. Marka ma doonayna bulshada iyada in laga lixiyo jidka. Waxaan leeyahay waxaan u wada taaganahay amniga inaa gacan nagu siisaan baan rabnaa bulshada. Aad iyo aad baan bulshadii nala shaqaysay guud ahaan ugu mahadcelinaynaa inta ay nala shaqaynayeen sida ay noola shaqeeyeen waa intaas aan kala sii dhowaano. Ma aha amnigu wax saacad iyo waqti iyo maalin iyo habeen ku soo afjarmi doona. Waa wax nolosheena waagu la baryayo waxa weeye habeenku nala dumayo. Qabiyo dambe ayaan isla soo garnay saaxiibayaal gudaan intaas ay jaalaan ku hakiyo barnaamijka. Aniga Cumar waxaan soo saaray halkan idin kala socodsiinay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigan waxaan idin kaga tagayaa isma dhaafna. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.